كان ما أنت هذا إسكال ماما قلبي لنا غير وشاد ويلي شاهد أناي قلبي لنا غير وشاد إن شاء الله وحبك أما الله باين الله أونا حريستي وحا مقالة مقديشو غارهان دقمة هودن حافظة تلاح لغو ديلي إساقو أفر أقابينا يا داد مساكينة الله أونا حريستي عثمان سلاد داهر أو لوغران أوغي هاي أتورها بدا أو عان كوا ها أو غرغاريدا داد كتبالي سان يكون المقالة مقديشو كوحوه بيسان آيالا شيغي إني كدن بيين ديل كيسا waxaa uu ahaa askari ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed hadaba kuma ahaa atooraha badda Salaad Daahir oo loo garan og yahay atooraha badda waa isbatoore ka tirsan booliska Soomaaliya waxa inta badan aaladaha dadku ay ku taxayeen ee social media ama baraha bulshada uu ku soo bandhigaa barnaamijyo tabarucaad ah oo uu u fidiyo dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho وأنا واحد كدوبان وحيابها ضدك أنتوا ذكلا أيو استعمالان براها بولشدا. ما دام إمارتي إن أنا بولشدا أنت برن أي تقانو وتراه بط أي قانون جلنا إلو برتين إن وحاء إسرائي ما دام ضدك أيو كوي قانون وضدك مساكين تن عط أين الله هن عط النقاء سيدك مساكين تأي كعط كور ما دام وجابين هاي سيدي عط كار الله مغلو أما عط كار مال لرسو وجارو هو يوم سومالد عط كور كور وقات سي ولا لها سومالد أيو أركان. sidaas tirtiid ay u qasabtay in hooyooyinka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah iyo qof walba oo masaakiin ah oo maarta tulman iyo qof kasto la dhibaatay intaba ina maarta garab u noqdo oo codkiisa ina qaado oo meel sar ay jeeyo hooyinkan sida u jeediin waa hooyooyin masaakiin ah oo laamiyaasha ka qarabto subaxdii ay soo kacaan ku shilay maarta qaataan laamiyaasi iska fadhiyaan qofna wuu siiyaa qofna wuu dhinac maraa marka aan wa dareemi jirtiin hooyo Soomaaliyeed oo maanta 7 caruur haysto ama 6 haysto ama 4 haysto oo aabe iyo macnaha ma taqaana wiil markaas taba soconin oo maarta u shaqeeyo wa dareemi jirtiin dibka ay leedahay marka hooyooyinka Soomaaliyeed sidaas tirtiida aniga maxaa jecelstay in walaalaha Soomaaliyeed oo muxsininta ah u dhex galo in hooyooyin badan shaqo abuur u sameeyney dhalinyaro badan shaqo abuur u sameeyney ilmo yar yar maarta tutsi dhiyeney waxa way way bariyihiin inta lama soo toobi karo balse macnaha dadka inta badan maarta ما أركان أو مارتي أنت بندتك وحجعليهن قف سكبا شالا يقف نردسن لكن دتك مساكين تي وحجعلان لهاي أنا إلنا حريص لهال مركو فيريان مركي إلنا حريص لكو فيريان وحج وحوها سمفلكة ترسنا بوليسكا أو إسكي سايسكو حلقامي وحوها مددالية دتك كودي رجليا إن أي قاتان تبرو جرديس إساقا أو لنتا حيبت الليدو وقبن جري عياركو ديسان حوغو دا سيدا لقدنتا سوماليا ايا اوجهي ستاي وداد دورشوينكا وحانا حالي حل دنبه تنرد افسيوني لغوسو قبا قبيي دورشاد قدونكا قلاها شعبكا او لو دورتاي شقادن محمد نور شقادن مدوبي او هقامين دونا بارلمانكا سوماليا ماانتا ايا سيدو كلالا فيليا ان تنرد افسيوني لغو دورتو قدوميو كوحيقين ندو كواد ايا متكالباد ايا قلاها شعبكا ايا بارلمانكا فدرالكا سوماليا qaar kamida shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtay kala duwan ka bixiyay hanaanka iminka ay u socoto doorashada gudoonka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya arinta doorashada saa ogtahayba waa waxa ay wax la sugayay oo dadka Soomaalida oo dhan ay u dhigtaagayeen waxa kala ogtahay in khilaaf iyo jahwareer fara badan iyo xasilooni darri uu dalka ka jiray tan waxay meesha ka saartay rajax xumada umadu ay qabtay ayaa meesha ka saartay marka waa arrin la dhigi karo runtii siyaasadda qasneed ee Soomaaliya ayaa maanta waxay qabsatay jihada la aqrin karo maanta oo la fahmi karo aad baan u soo dhaweynayaa waana arrin aad u wanaagsan waana tallaabooyin hore loo qaaday waana nasiib iyo guul u soo yeedhay umadda Soomaaliyeed way hadalhayn badan waxaa dhalisay in xildhibaanada qaar wadooyinka laga celiyay fad badan lagala kulmay halkii doorashada ay ka dhacaysay gaaritaankeeda ماي الصومالي هو يسوس عط مدبضني يسوس عط إن نظام ك أمنجا يهولود هذا هذا أمنجا أين مروا الب أقول أهان يأود أهان بأيضا كري كري إني كمدح بنا نادان سياسة الدنيا تسوى وحروس وشري وما نملينا هذا يوم حلقة بدري كرام واستعمالست النظام كي مركز جري أو استعمال أي كيني سياسة لك هذا إني الصومالي كذا ما تبغى نملينا وهذا كدب أي إذا ما دو لو أقول تدل خلي دور لو شيء قدون وع أي مسوكين عد مسوكين إن هي شغاله ذات كإن هي هين هو أني كل أحمل من سياسة هذا كدب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معي عيوة دكتور شافعي شريف محمد طبعا حلو حي هذا هبين دير ومدى الصوماليات مدى إيسو سوقيسي
waxa moodaa in laga baxay xilligi hubanti la'aanta wadanka uu ku jiray ugu yaraan hadda waxa wadanka uu yeeshay hoggaan baarlamaan waxa rajaynaynaa inta dhiman hadda in la dhameystiro oo intikada caawadan intikada laga yaabo in waqti dheer lagu gaaro ku xigeenka iyo doorashadiisa dabcan waxaan ku qasbanaa haddii aanaa shacabka soomaaliyeed inaan taageerno cid kasto ay baarlamaanka iyo codkooda siiyeen inkastoo xal aan arkarna inay ahayd doorasho xaq oo xalaal ah marka la barbar dhigo qaabkii ay ku soo baxeen xildhibaanada laakiin qaabkii u doorteen guddoomiyaha baarlamaanka qaab oo waxay ahayd nadiif ah la arki karo qof kastana codkiisa iyo nasiibkiisa uu ku helay bismillaah anaga horta shacabka soomaaliyeed aan ahay oo waxbartay oo jaamacad ka qalinjabiyey marka doorasho xor oo xalaal dalka inay ka dhacdo waa soo dhoweyneynaa waana u hambalyeynaynaa guddoomiyaha golaha shacabka waa hay-addii ugu sarreysay ee dalka bis insha allah haddana sidaasoo kale waxaan ka rajaynaynaa ku-xigeennadan inaan ka warsugno haddii hadhow uu madaxweyne mid alaa midkood noqdo uu soo noqdana inaan u hambalyeyna saasaan rajaynaynaa anaga maasha allah waa ku faraxsannaa shacabka soomaaliyeed daanaanay un yaraan waxaan sugaynay doorasho inay dhacdo doorasho oo baarlamaan la doortana waanu ku faraxnay aad iyo aad aan ugu faraxnay saan xildhibaan oo saan samaynahayo annaga misdheenin oo macnaha qaraasi iyo waxa ka dhacaas dheenay hadda macnaha haddii la doortay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay waa shacab soomaaliyaanaanay wixii oo nabadda annaga jecelnahay marka la soo gebagabeeyo guddoonka baarlamanka doorashadiisa ayaa la filayaa in loo jeheysto dhinaca doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo ay soo dooran doonaan xildhibaanada matalaya ummadda soomaaliyeed muddo ku dhow laba sano oo hubinta la'aan ay ku jireen doorashooyinka soomaaliya ugu dambayntii habeennimadii xalay ahayd ayaa magaalada muqdisho waxaa lagu doortay guddoomiyaha golaha shacabka soomaaliya oo uu ku soo baxay sheekh aadan madoobe arrintaasi oo si weyn ay u soo dhoweeyeen dadweynaha soomaaliyeed ee ku nool gudihii dalka iyo guud ahaan kuwa ku kala nool waddamada kala duwan ee dibadda dadka soomaaliyeed ee arrintaas ay sida weyn u saameynaysa waxaa ka mid ah boqolaal kun oo qofood oo soomaaliya oo ku nool waddankan kenya gaar ahaan caasimadda nairobi dadkaa jooga oo aan ra'yigooda wax ka weydiinna waxayna rajaynayaan tobannaan sano kadib inay waddanka gudihiisa inay dib ugu laabtaan oo xaaladii waddanka ay wax iska beddesho doorashada waan soo dhoweynayaa aad bayna u wanaagsanayd in waddankii isbeddel ka dhaco waayo dalku wuxuu ku jiray xoogaa siyaasadda qalalaasa kaga jirta waddanka waana mahadsan yahay shaqaane madoobe hadduu soo baxay waana nin siyaasadda in badan ku soo jiray waan u mahad celinayaa waddanka inuu ka baxo siyaasaddii qalabsaneed aad la isugu haahaystay waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaare xuseen maxamed rooble oo isagu in badan u soo dulqaatay in yacnii doorasho ay qabsoonto inuu dedejiya damcay inuu meel walba uu kala wareegay yacnii nin wadaad ahoo aad u maluubay dalka inuu yacnii xabad uga dhacdo uga ilaalinhayay oo aad ugu guulaysay ilaahay baa u mahadnaqayaa laakiin aad buu u mahadsan yahay aad iyo aad baan u rajaynayaa inaan dib ugu laabanno maadaama uun kenya lagu yaaaya qaxooti nin ganacsi nin kaleba xaggaan buu rajaynaya inuu laabto waddankeeni hadde waddankaaga hooy wax kuu dhaamo un ma jiro oo yacni aad ku bedelanayso insha allah waa u noqon doonaa isbeddelna weemahaya dowladda ka dambaysa tallaabo fiican bay qaadaysaa marka ninkii hadda soo baxa oo madaxweynaha u soo baxaa waxaan filayaa inuu dalka si ballaadhan uga shaqayn doono amniga iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo si dib loogu soo noqdo dadkuna way wada noqon doonaa insha allah anigana rajo ballaadhan baan ka qabaa inay dib ugu noqdo xuseen maxamed rable oo kasoo shaqeeyey in badan muddooyinkaas oo dhan oo macnaha dabar adeeg u sameeyey wax walba baa ku dhacan oo saas darteeda waxaan kalen aan soo dhoweyneynaa ninkan walaalkeen oo hadda oo kursiga baarlamaanka ku fadhiistay oo rajadaas ay ka mid nahay waayo wuxuu og yahay ninkaas oo hadda baarlamaanka fadhiyo waayo wuxuu soo shaqayn jiray xilligii gobol arare yuu soo shaqayn jiray wuxuu kale la soo shaqeeyey abdulahi yuusuf wuxuu kale la soo shaqeeyey dowladdii kacaankii oo 91 ay burburtay wuxuu kale la soo shaqeeyey abdiqaasin waayo nin waxayaarag oo dee aqoon oo karti u leh xagga diintana aad ugu dhisan markaan hadda shaksiyan anig qaxooti baan ahay waa dadkii qaxootigan ka mid ahay oo halkan soo degan markaan waxaan u malaynaya hadda sannadahan soo socdaan inaan waddankii dib aan ugu laaban doono nabad la helo taasaan ka rajayna insha allahu tacaala doorashada si wanaagsan bay u dhacday hase ahaatee waxaan rabaa inaan dadka ku bogaadiyo in nabadda in badan laga shaqeeya mar walbana nabadda unbaa horumar lagu gaaraa oo soomaalida iska dhaafta qabiil qabiil ree hebel iyo ma garatay sidoo garafaan
Universal TV Nairobi.